iyadoo dhawaanay ahayd markii xukuumadda Soomaaliland ku dhawaaqday go'aan ka soo saartay in sarifka lacagaha dollarka aanay dhaafi karin 400 dollar 700 kun oo shilinka Soomaaliland ayaa waxa dhawaanahan bakor uu kac ku yimi qiimaha sarifka dollarka iyo waliba sidoo kale miicayshada kala duwan kaasi oo suuqyada magaalada Ceergaabo 400 dollar lagu kala sarifanayo qiimaha u dhaxeeya 800 ilaa 850 kun oo shilinka Soomaaliland waxana arintani ka hadlay qaar ka mid ah ganacsatada gobolka Sanaag iyo shada danyarta ay gobolkaasi kuwaasi oo xukuumadda ku eedeeyay inay ku fashilantay wax ka qabashada sarifka dollarka ee marba marka ka dambeysa ka sii daraya aan halkaad aad weydiisay sicir bararka iyo magaalada Soomaali waxay tiraahdaa anoo ooya weyla igu joogsaday anoo ooya ba weyla igu joogsaday anaga waxba noogu darna abaartii naga darna sicir bararka ba way dadkii waxba goosan kari maayaan iminka xoolahi iyo dadkii waxa cunna badan xoolahi xoolahi galley bay u baahan yihiin haruur bay u baahan yihiin biyay u baahan yihiin xoolahi wax ay dhulka ka cunaan ma leh qofkiina marka ay wiilaa kiish galley iga iibi aan ku naano si aan 400 doolar halka doolar waa 800 iyo konton halka waxa ka timaada karaahiyo iyo habaar iyo cay iyo amaah iyo aflagaadaba waxaana waxa uu sababaa dawladda waxaana sabab ugu tahay maantii dhaweeyto waxay ku baaqday 400 dollar inaannu 700 dhaafin halkii la doonayay inay talaabo qaadato ma qaadin shacabku umbay talaabadii u deysay saas la jirigeed waxay keentay shacabka talaabada loo daayay inay suuragal weeydo inay wixii dawladdu ay amartay ay fili waayeen waxaanu mar labaad iyo mar saddexaad ba ku celinaynaa wixii ay ku baaqdeen xukuumadda ay atiraadeen sixir bararka waa ku celinaynaa de xaqiinana wax ka qabta xaqi shacabkuna wax ka qabteeno hawshaasi waa hawl aad u dhib badan xanuunna badan inaydan dabaqdaan wanaagsan sixir bararku aad buu inoo haystaa annagu raashin hadday tahay maceeshada hadday tahay wax kastiba xoog buu noogu kacsan yahay doolarka ana saameynaya raashinkii waxba laga ridmaayo doolarku hadduu dhaco xitaa la ridi maayo dee markaa waxaanu rabnaa in doolarkana nala ka rido raashinkana nala ka rido waxaan leenahay xukuumaddu doolarkii sanadka waa ku fashilantay shacabkiina dee baqtiga iyo abaar baba isku timi waxa laala wax jiraan ma jiraan meel kasta anaga soo marra halkii xukuumadda oran lahayd maantii ay lahayd maanta wax weyn baa u dhaxay maanta uu sii kacsan yahay doolarka marka waxaan leenahay xukuumadda ku fashilantay waana aragtay sanaag waliba waa la alaabay marka waxaan leenahay dee waxa biri wala isu imanaya waa ilaahay cod wala isu imanaya maantana waa dadkii la alaabay sixir bararku haddeer kalluunku markii hore wuxuu noogu iman jiray maydaanu ka siisan jiray hal doolar haddeer wuxuu nagu marayaa laba doolar iyo barafkii oo dheer iyo gaadhigii halka doolar wuxuu nagu marayaa 8 sixir bararku cirkaas uu kacay waxaana waxa keentay dawladdu waxba wax laale waxay ka qabanaysaa sixir sii kaca mooye mid kordha mooye dee dawladdu wallaahi sixir bararku cabdiraxmaan wadi dowladkii oo dadkii aada ugu kacay oo ay dadkii ka cabanayaan baa jira magaalada ka jira guud ahaanna dalka uu ka jiraayo dhibaatadaas mid dalka oo dhan ka jirta hadday tahay gobollada waaweyn hadday tahay gobollada yarar inuu ka tirsanahay waliba gobolkiinu ha ugu dhaqaalo yaraado dadkee dee wax ka iibsada iyo dadka dee ku xidhan waxa weeyaan dalkiin waa xoolo dhaqato ku noola laba sixir barar bay suraacay dalkii xoolihii oo laga joojiyey iyo abaar iyo sixir barar ay dowladdu keentay saakin iyo dee gacantii dambe waxaa la kala haysanayaa 800 iyo 8.2 halka gacantii horena lagu sarifayo 800 waxba way gadan kari waayeen annagu meherad ahaan marka dadka aan ku xidhanay wax naga gataa waa dadka danyarta ee meheradaha yaryar haysta dadkii cash bay sitaan cashkii markii uu kacay oo qaali noqday oo dee qiimo sare lagu dhufanayo alaabti isma bixinayso sidaa daraaddeed caqabad buu iyagiina ku noqday waxba way ibsan kari waayeen annagiina caqabad buu nagu noqday oo dadkii wax naga gadanayay dee waxba way gadan kari waayeen xukuumadda waxaan ugu baaqayaa dee kale arrintii la dhaqaajiyey baanu garan la'nahay meeshay ku dambeysay marka hadde arrintii in la dabagalo oo dee talaabadii waajibkeeda xukuumaddu ka qaadato oo dee dadka danyarta la ilaaliyo arrintii dee aan laga harin ayaan ugu baaqayaa sixir bararkii ka sii kordhaya maalin maalinta ka dambeysa markii horena waxba lagama tarin oo haddii xoog loo qaban lahaa saama sii yeelan man waxaan xukuumadda ugu baaqayaa inay dhaqaalaha waddanka iyo maxaan ku rada sixir bararkiis ay maamusho haddii kale waxaan leeyahay dee iskaga dega xilka iska tiriya haddaydan dhaqaali maamuli karayn talabaadan u baaqaya waxa weeye qaadka maalin dheer laga qaato maxaan kuraa inta soo doolar doolarkii waddanka soo geli jiray qaad baa lagu soo bedelaa ana waxaan xukuumadda oranayaa taa qaadka ugu doolarka qaad ku baxaya joojiya kaasa sixibalka wada cabdiraxmaan axmed ilsar telefishinka caalamiga star magaalada ceergaabo